Salaamullaahi calaykum wa raxmatullaahi tacaala wa barakaatu kulli wacan oo wanaagsan saaxiibyaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka xoraansiga wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya warbaahinta City xarunteeda dhexe ee degmada Jawhar. Waxaa idin socodsii doona aniga oo Faadima Maxamed Iise Kilof. Qodobada aad barnaamijka caawa ku daawan doontaan sidoo kale kuna dhagaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona taliska booliiska beeniyey warar lagu baahiyey baraha bulshada, qaar ka mid ah ciyaartooydii dhaawacyada soo gaaray oo xaaladooda liidato, madaxweyne Dani oo xariga ka jara bandhigga dhexe ee maamulkaasi, iyo sidoo kale waxaad ku daawan doontaan wasaarada ka tirsan maamulka Puntland oo heshiis kala saxiixday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan u diyaar garowga. Mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan saaxiibyaal. Wasaaradaha maaliyadda iyo qorsheynta maamulka Puntland ayaa kala saxiixday heshiis lagu dhisayo wadooyin isku xira maamulkaasi Puntland. Warbixinta murtaasi ku saabsan waxa aynu soo jeedinayay wariyaheena Cumar Guux. Heshiis lagu dayactirayo wadooyinka maamulka Puntland oo ku kacaya 7.4 milyan oo dollar ah oo ay bixinayso maamulkaasi Puntland ayaa lagu kala saxiixday magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedkaasi. Heshiiskan ayaa waxaa kala saxiixday wasaaradda maaliyadda oo bixinaysa lacagta iyo wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka oo shaqadan fulinaysa, waxaana u kala saxiixay labada wasiir Xasan Shire Cabdi iyo sidoo kale Axmed Bashiir Muuse, iyadoona sidoo kale kulankan lagu kala saxiixanayay heshiiskan ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta Cabdiqafaar Xaange. Wadooyinka dib u dayactirka lagu sameynayo ayaa kala ah Juurile ilaa iyo Boosaaso, Qardho ilaa iyo Garoowe, Garoowe ilaa iyo Birita Dheer, Garoowe ilaa iyo Falaadyaale. Waxaanu halkan heshiis wada shaqeyna ku saxiixanay aniga iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda howlaha guud gaadiidka iyo guriyeynta dowladda Puntland. Heshiiskaasoo ahaa dib u dayactirka wadooyinka Puntland oo loo qaybiyey dhowr section, sida ilaa 4 qaybood loogu qaybiyey. Qaybta koowaad ay tahay Juurile ilaa Boosaaso oo dayactir lagu samayn doono buundooyinka kalfartiska ah ee roobabkii waxyeelayeen. Waxaan rajaynaynaa waqti 6 bilood gudahooda in lagu soo gabagabeeyo shaqadaas insha Allah. Qaybta kalena waxay noqonaysaa Qardho Garoowe oo ay ku jirto wadada Midigar iyo Xaaji Khayr. Waan jecelnahay iyagana isla xilligaas in la bilaabo shaqadaasi ay hirgasho. Waxaa wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland iyo wasaaradda howlaha guud kala saxiixdeen heshiis. Heshiiskaasoo ah dayactir lagu sameynayo wadada dheer oo isku xirta Boosaaso Galkacyo iyo dhinacan oo ah Garoowe ilaa Falayriyaale. Lacagta ku baxaysa waxa weeye lacagta 7 milyan iyo 200 oo 300 oo kun 400 oo kun ah meelahaas. Weli ma aanan bixin qandaraasyadii kotoshinadii iyo wixiina ma diyaarin, laakiin waxa weeye rafli lacagta ku baxaysa waa 7 milyan iyo dheeraad. Lacagtaas waxaa lagu bixinay, waxaa bixinaysa dowladda Puntland dhammaanteed. Waxaana lagu bixinayaa lacagihii aan hore u ballanqaadnay oo ahaa lacagtii sales tax-ka ahayd oo waagii dhowaad ganacsatada iyo dowladdu halkan ay isugu yimaadeen. Lacagtaas oo bishii laga malaynayo lacag ilaa 600 iyo wixii u dhigma ah, in bil walba lacagtaas markay soo xarooto ay noqonayso waxa lagu shaqadan lagu qabanayo. Cumar Guux, warbaahinta City. Taliska booliiska beeniyey warar lagu baahiyey baraha bulshada, Mulla Cabdiraxmaan ayaa inoo faahfaahinayso. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jeneraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa beeniyey inuu suurta ku sameeyey musharixiin warqada dambi la'aanta ah ka dalbaday xarunta dambi baarista ee CAD-da ee magaalada Muqdisho. Jeneraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa tilmaamay inaysan jirin sabab uu hor istaago qaadashada warqada dambi la'aanta ah, balse ilaa haatan aanay bilaaban qaadashada warqada dambi la'aanta ah ee qaadanayaan musharixiinta. In la kartisaaskareeya hay-adaha dowladda iyo booliiska iyo ciddii wax qaban weyda aad bay usoo dhaweyna, maxaa yidhaha waxbaa lagu saxaa. Laakiin mararka qaarkood waxaa jiraa mararka waxaan la gaarin cid annaka hadda aanu u diidnay, cidaanu siinay marka la arkaa la yidhaaha la cawdaa la yidhaahaa aniga waa lai diiday, hebelna waa loo diiday, bal horta cid waraaqaanu siinay hortaa lasoo helo. Taas waxay kusugaysaa cid waraaq la siiyay ilaa hadda ma jirin, cid loo diidayna ma jirin.
dhinaca kale taliyaha ayaa qiray in ay jiraan musharaxiin xarunta baarista dambiyada tagay balse nidaamka ay ku shaqeeyaan uu ku xiran yahay golaha wadatashiga qaran oo ku heshiiyey siday ula soco lahaayeen arrimahan dhinaca kale guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka dadban ee soomaaliya ahna taliyaha booliska soomaaliyeed ayaa soo jeediyey in baaris la mariyo musharaxiinta iyo ergada dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka CID-da waa tageen dad badan oo musharaxiin oo raba inay tartamaan laakiin annaka procedure dowladdaanu ku shaqaynaa annaga siyaasiyiin ma nihin waxaanu rabnaa wax walba aanu qabanayno sida lagu heshiiyey golaha wadatashiga qaranku inay og yihiin oo gacanta ku hayaan waa soo jeedinayaa qof kasta oo musharaxa iyo qof kasta oo ergooyinka wax dooranaya ah in la baaro ummadda soomaaliyeed inay duruub ka galaan la baaro anigu waa soo jeedinayaa laakiin qaabka iyo ijraa-aadka iyo processka loo maraayo waa in standard u ahaadaa oo kan kismaayo loo maraayo oo loo marayo garbaharri oo baydhabo loo marayo beledweyne loo marayo inay standard ahaadaan standardkaana waa in golaha wadatashiga qaranka prime ministerka dhibaana kuu geynaa anugu golahaas geynaynaa isaguna waa inuu eega hadday wax ku daraayaan wax tira markaa weli ma aanan bilaabin cid hadda loo diidayna ma jirto cid la siiyana ma jirto ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa 12-kii luulyo ee sanadda 2020 sheegay in aan is-horistaag lagu sameyn karin musharaxiinta ciddii ka dhaga adeegtana laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan munac cabdiraxmaan xuseen warbaahinta city magaalada muqdisho shir loogu hadlayay isqabqabsiga dhulalka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada kismaayo ee xarunta gumeelgaarka u ah dowlad goboleedka jubbaland shirka ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaasha xaafadaha magaalada kismaayo iyo agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo guriyeynta maamulkaasi jubbaland iyo sidoo kale wasiirka wasaaraddaasi haddii la xalliyo oo xal fooda la helo waxaan aaminsannahay inay ka qayb qaadan karto nabadgelyada inay yarayn karayso konflictiyada inay badin karayso isu dhawaashaha dadka inay marka ka qayb qaadan karayso jubbaland amniga oo hawlaa u socoto ay lafdhabar jirtay u noqon kartaan aaminsanna u qareemidda arrimaha dhulalka waa haddaa marka dhammaanteen noqono dad u wada qareema arrimaha dhulalka oo ka shaqayno waxa weye wax fara badan baad qof kastaba oo arrimaha amniga iyo horumarka dalka qaybooda ku yeelanaysaad ka qayb qaadanaysaa yaa waa arrin jiri karaayo oo ma qof kastuna qayb ka qaato qof kastoo anigi la mid ah oo og macnaha culayska uu leeyahay in dhul bini aadan lagu kala aad u kala garsoorto ama u kala xaqsoorto ama aad mediator u noqoto ood dhexdhexaadiso wiji shaqada hadda laydiin soo tiri waa inaad dhexdhexaadisaan oo tiri warhebelow warhebelow inaad oro noo qabsoon haddii aad qaldan tahay inaan ku qaban karno wax sahlanna ma noqonayso taas xaqiiqo waa laakiin ilaahay idin fududeeya waan rajaynayaa inay idin fududaato oo madaxweyne dani ayaa xeriga ka jiray bankiga dhexe ee magaaladaasi abukar yar ayaa inoo ambaqaadayo madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdulaahi dani ayaa xeriga ka jaray dhismaha cusub ee bangiga maamulka puntland bangiga waxaa dhistay puntland iyadoo uu horey uu u dhagax dhigay madaxweyne saciid cabdulaahi dani 3-dii bishii maaj sanadkii 2020 waxaana lagu fuliyey dhismaha xaruntan kharashaadka laga helay beekhaamiinta dakhliga maamulka madaxweyne dani ayaa sheegay in xarumaha maamulka ee ugu muhiimsan dhismayaal ay ku socdaan kuwa kalena la bilaabi doono waxaan rabaa inaan xuso labadii sano u dambeeyey waxa ay dowladdu sida tooska u maalgelisay oo ugu horeeyo bankigan oo ku xigo dhismaha madaxweyne ku-xigeen gurigiisa oo ay ku xigto lacago dhowr milyan ay ku baxday madaxtooyada oo dhan oo dib habeen lagu sameeyey oo loo dhisay howlal waaweyn goobo dadka lagu maaragtay ee lagu qaabilo iyo casriyeyn dhinaca securitygada iyo dhismayaasha ciidamada madaxtooyada oo dhan oo aan rajaynayna inay dadku booqan doonaan intaasba waxaa loo dhisaa inay gundhig u noqoto waxaa la dhisay maxkamado waxaa la dhisay saldhigiyo intaas waxa weeye lacagaha tooska dowladdu ay u bixisay dhinaca kale dani ayaa soo hadal qaaday in dhammaan shaqaalaha dowladda iyo ciidamada ay kordhin doonaan mushaaraadkooda haddii la helo canshuuraha laga qaado shacabka maamulkaasi laakiin hadda dadku nolol degan bay haystaa nin walba mushahar ku filan buu haystaa intay rabta hawl la ekaato rajana waa qabaa inay sii wanaagsanaanayo dalku haddii dhaqaaluhu kobco oo canshuuruhu kobcaan dabcan nolosha markay adkaato mushaharooyinkuna way kordhi doonaan haddii la helo mushaharooyinkii ciidamada la kordhiyey
kuwii shaqaalaha la kordhinaya waxaasoo dhanna waxay ku dhisan tahay in canshuurtu ay korodho. Hal mid baan u ballan qaadaynaa dadka reer Puntland, canshuurta haddii la bixiyo waxay geli doontaa bulshada. Lacagtan hadda aan leeyahay jidadka lagu dayactiraya waxay hordhac u tahay maalin dhaweyd ganacsatadaa la shirnay tijaabo ayay waxay yidhaahdeen 5% bay waxay ahayd inay bixiyaan sales tax. Waxay yidhaahdeen imisa dhama bixinaa 0.1 qaybta hadda inta dhibi waayaan kii loogu talagalay 1% waa ka yartaa 20% 1% baan bixinaynaa dhaawani tijaabinaynaa badan annagana waa yaan na tijaabiyay. Haddaa wixii aan u dhibta wax ku bixino dankaru mid kale ku dara ku sii dara idinka marka nolosha oo dhan inay isbedesho la rabo maxaa yeelay dalkan meesha horumarkiisa uu ka liito wax weeye dowladdu awooday wax ku qabato ma leh hay-aduhu waxay baxsaan idinka yaqaana. Dhismaha xarumaha maamulka Puntland waxa ay qayb ka tahay tayeynta iyo horumarinta adeegyada loo hayo shacabweynaha Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, warbaahinta City. Mahadsanid Abuukar. Xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kormeeray ciyaartoydii dhowaan ku soo dhaawacmay magaalada Kismaayo oo la geeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa Muqdisho noogu soo dirtay wariyaheena Muuno Cabdiraxmaan Muuno Maniisha. Wasiirka ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ku booqday dhaawacyada ciyaartoy laga keenay magaalada Kismaayo ee xarun dowlad goboleedka Jubaland. wasiiradan waxaa qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya. xubnahan ayaa indhi-indheeyay xaaladda ciyaartoyda ku jirta isbitaalka iyagoona kormeer kadib warbaahinta u sheegay in qaar ka mid ah ciyaartoydan xaaladooda ay tahay mid liidata, qaarkoodna ay mari doonaan qalliin. intii dhimatay allah u naxariisto, inta dhaawacahana allah u boogadhayo. maanta waxaan soo booqanay isbitaalka oo runtii muhiim u ah lafdhabarna u ah markaad fiiriso sida uu u shaqaynayo daryeelka ummadda Soomaaliyeed. labada dhaawaca xaaladooduna runtii waxaan ku rajo weynahay inay gacan wanaagsan ku jiraan, dhakhaatiirtuna ay la tacaalayaan. rajo weyn aan ka qabno inay maxaan ku dhahdaayay ay caafimaadaan. kuwa dhintayna allah u naxariisto, kuwa dhaawaca fudud gaarayna allah u boogadhayo. hadda halkan waxaan ku soo aragnay hal wiil oo maxaan ku idhaahdaa hadda saalada qalida ku jiro oo asaga laftiisa qalitaan ku socdo, iyo nin kale oo dhaawac fudud qabo oo laakiin firire ku jiraan. ayagana waxaan ka rajaynayaa in ilaahay sida ugu dhaqsaha badan u biskeeyo una boogadhayo. waxaan uga tacsiyeydeenayaa intii dhimatay ummadda Soomaaliyeed iyo familka ay ka dhinteen, allahna u naxariisto. waxaan caawa soo booqanay dhalinyaradii ku soo dhaawantay qaraxii shalay ka dhacay Kismaayo. waxaan rabaa inaan marka hore inaan u tacsiyeeyo eheladii qaraabadii ay ka baxeen dhalinyaradii sportiga iyo inta jirna allah caafiyo. waxaan u mahadcelinayaa dadka soo shaqeeyeen dhalinyaradan laga soo wada Kismaayo inta nagu keeno. anagana waa garab taagana insha allah waxa karaamkeena inaanu la qabano. Muuno Cabdiraxmaan Xuseen, warbaahinta City, magaalada Muqdisho. shirka arrimaha dhalinyarada siyaasadda ayaa ka furmay magaalada Baydhabo. cumar guux ayaa inoo ambaqaadayo. daafurka shirka dib u eegista siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay ka qayb gelayaan qaar ka mid ah dhalinyarada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Baydhabo oo in muddo ah ka socon doona. ka qaybgalayaashan oo isugu jira rag iyo dumar si gaar ah waxa ay ugu gudbin doonaan aragtidooda waxgalka u ah muhiimadda iyo ku biirinta dib u eegista siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo wadajir ah oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. agaasimaha guud ee madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Cabdullaahi Cali Watiin ayaa sheegay inay muhiim tahay dejinta qorshaha ka qaybgalka siyaasadda ee dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaanna kuwa ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. meelahaas dad badan oo da'yar may buu hayaa iyo ku nool, marka wadanka meel la fahmay in may raaysay war badan oo juhdi ah muhiim ah, in boolisis badan oo may buu ahaa oo dhinac dhan focus samay wala diyaar may buu ahaa iyo marka yalan baahayin. markaan may qabay arrintaasi arrin oo may buu waajib ah oo may buu muhiim ah in dadkan boolkiiba toobato ishan population ka ah meel la ka jihay la hel may buu ahaa arrin oo may raaysay oo muhiim ah. dadkan dhalinyarada may booyaan may kala darmaan may booyaan may boo walba waxyaabo maarnay oo macnaan lahayn in isin laftin ka mashquulada may boo ahaa iyo may boo isin kala darmaan naftin isin ka mashquulada
لانوال بلانكو ولاشي لانيرسي سكور مريه فدي ماي بوين اسك مشغول ماي بوين باين بولسي هو بلدياري ميل في وزاره كل ساعه ارتن بولسي بل هيل هيل ماي ماي اوبسومي افرتسن مشان سنه دافي ميل غوبدي ميل هايس لو ماي اوبسومي wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha koonfur galbeed ayaa kula dardaarmay dhalinyarada ka qaybgalaysa shirkan inay la yimaadaan wax ku biiris baaxad leh si la mid ah shanta sano ka hor doorkii koonfur galbeed Soomaaliya ay ku yeelatay siyaasadda qaran ee dalka Cumar Guxur Baynta City xilli ay ku sii qulqulayeen dadka barakacayaasha ah magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa waxa loo ugu baaqay hay'adaha bixiya gargaarka iyo dawladda federaalka Soomaaliya inay ka qayb qaataan dadkaasi barakacayaasha ahay warbixin umurtaasi ku saabsan waxay la soo jeedinayaa wariyaheena Sagal Xasan Maxamed Sagal Siman wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dawlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo kulan kula qaatay hay'adaha gargaarka bixiya ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi koonfur galbeed kulanka ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa waxaa gudoomiyay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dawlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya waxaana kulanka ku wehelinayay la taliyaha sare ee madaxweynaha dawlad goboleedka koonfur galbeed iyo maamulka degmada Bardaale iyo Baydhabo kulanka ayaa baaq loogu diray hay'adaha samafalka kaasi oo ah inay gargaar la soo gaaraan dadka deegaanadooda ka soo barakacay ee ku nool degmada Bardaale ee gobolka Bay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdinaasir Cabdi Caruush ayaa warbaahinta u faahfaahiyay kulanka iyo waxyaabaha looga hadlay waxaan rabaa maanta inaan anoo ku hadlayo magaca dawladda goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya aan baa u jeediyo beesha caalamka dawladda Soomaaliya iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimaha samafalka in degmada Bardaale si degdeg ah gurmad loo gaaro culaysyadii haystay onoro ugeen waxa uu soo kordhay culaysyo badan waxaan aad ugu faraxsanahay anoo aad igala shaqeynaya wasiirka xeenkii agaasimaha guud inaan shalay la hadalnay hay'adaha UN-ka aan kala hadalnay dhibaatooyinka ka jira degmadaas maanta baaqaan soo jeedinaya insha Allah asagoo qoraal waa idinla wadaagi doonaa haddii ilaahay shir kale dirnic doono arrintan uga hadlayno insha Allah sida aan ugu taagnay degmooyinka ka horreeyay culaysyada haystay ayaa degmada Bardaalena marka horeba xaaladeeda la socday ayaan ugu istaagayna ilaahay waxaan ka baraynaa inoo soo guuleeyo aadan ugu xunnahay dhibaatada dadka reer Bardaale haysata insha Allah wayna ka gudbayaan aadan u mahadcelinaa gudoomiyaha degmada Bardaale iyo maamulkiisa dadaalkay wadaan isku xirka waxay ka shaqeynayaan anagana waa garab taagan haddaan nahay dawladda koonfur galbeed anagoo kaashanay madaxweynaha iyo xafiiskiisa iyo wasaaradaha kale ee arrintan ku shaqo leh aad u mahadsan tihiin insha Allah baaqay u dambeeya waxa reer Bardaale waa la idin maqan yahay Sagal Siman warbaahinta City hanjada oo suuqyada ka noqotay mid qaali ah mahad arki ayay noo ambaqaadayo dareeg dhacsi ayaa loo cunaa hanjada oo ah mid laga yaabo inaanan dhaafi karin xilli kasta oo aad cunto raashin oo ay bacaado ku noqotay balse ma ogtahay in aad ku dhowdahay inaad iskaga dhaafto dhaqaale dartiis dukaamada lagu iibiyo hanjada ee ku yaala magaalada Jowhar ayaa xilligan laga dareemayaa sara u kac dhinaca qiimaha ah kani waa macal Cabdullaahi Macalin Maxamed oo ka mid ah ganacsatada Jowhar waxa uu iiga waramay sara u kac ku yimid sheeyada kala duwan ee lagu iibiyo dukaamada gaar ahaan hanjada oo hasheeda xaba ay noqotay kun shilin Soomaali bagaashka dii aan ka waramo waxyaabaha qaaliga noqday xaji kulaysha waa la waaybo shaambo emerald lira waa la waay maalmaha inoo imaaneysa garowa ama lasacanood ilkaas baradweyne xag ay ka imaaneysa xaji kulaysha waxaan gada jirnay buskeed hal dollar sodon iyo waxuu noqday iyo laba kun hal dollar isintiyaal ama deeda oo laba kun la gada jiray buskeed iriiska oo kushin la gada jiray laba kun ayaa la gadaa xabadeed iriiska kushin ayaa la gadaa oo waxaan gada jirnay kun laba xabo hadda waxaa la gadaa xabadeed kushinin dhinaca kale waxa uu ii sheegay in tani ay keentay in loo sheegay inay ka go'day
magaalada caasimadda u ah dalka ee Muqdisho, balse martaba loo sheegay inay ka soo gashay dhinaca magaalooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Baladweyne oo iyadana uga timid magaalooyin ka tirsan Puntland. Wallaahi waa fahmi waayna say u joogtay waa go'da nala lahay xamar waa go'da naga lahay kadib muddo si u go'da dadamiga waxaa laga keenay Baladweyne kaleedna ma aha saliidda sidoo kale qaashay Baladweyne noo imaanaysay darjoorta u nahay saliid burka sidoo kale Baladweyne ayaa noo imaanay kadib iyadana waa la mid waxyaabaha daruuri oo yaroo ay ka mid ah ganacsatada qaar waxa sameeyay inay baxeen Shaab Emeron iyo maxaa ku jiraa Xaj Kulal ayaa Muqdisho u aadan iyada sababteeda wayna soo waayeen kadib waa laga dalbay garowe ama Baladweyne waqooyisa u taqaan dadeen kadib burbur oo xoog lahaa ka jira wadadayna maadaama Baladweyne inoo jirto qiyaastii 300 kilometer kadeedana ka imaado boosaaso 1500 kilometer ay jirto 90 kilo ayaa 1500 kilometer noogu fiicnaaday. Dhanka kale, mid ka mid ah dadka cunaqaadka ama jaadka oo iyagana isticmaalka xanjadan ku badan oo aan wax ka weydiiyey ayaa iiga sheekeeyey in xanjada qaadka loogu cuno faan iyo wax la mid ah hase yeeshee ay dhibaato leedahay, waxa uu ii sheegay in xitaa qaadka oo kugu tagi karo yacni aad laqi karto marka aad la isticmaalayso xanjada. Muga xanjada xageeda wax saacas oo nadiid ay leedahay ma laha. Dadkan ummadood macnaha xanjada ku cunays maxaa saacas aan gawaanina xanjada xageeda dhibko ay wal horo ay lahaayeen hadda amaso ay arki lahaayeen inay iska dhaafaan xanjada ay ku cunayaan waa xanjada waa duubayaan kadibna hadda duuba macnaaba calabkiisoo sidiis ayaa soo tubaysay leeyahay laakiin xanjadaas ummadda ay saacas ku wada cunayaan xanjada inta gobolo saacas adigu kuga tagaa imaanad aa ka badan aana saacas dhibku ku deysanay adiga haa wallaahi wax kordhinis oo laga helaayo ma laha laakiin waxaan dhihi lahaa qaadka xanjada lagu cunayo in iska daayo wax jira ma aha wax ku soo kordhaya ma laha sidaa awid ayaan ku dhihi lahaa duunaa ku nool caalamka iyo meel kastaba inay xanjada iska daayaan. Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkay, warbaahinta City, magaalada Johar. Aad aad umahadsan tahay Mahad Arkay. Barnaamijka Faransiiga wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya warbaahinta City xarunteeda dhexe ee ku leedahay degmada Johar waa nageynta. Barnaamijka waxaa igala socodsiinaya anigoo Faadima Maxamed Iise Kilow. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiis xiga dhanka kaamirada waa Arkay, farsamada waa Guud, sida inuu udgeliyo.